maleeshiyaad ka kooxda liraado macaawisleyda ee ka dagaalanta gobolka shabeelada dhexe ayaa sheegay in ay soo furteen caruur al-shabaab ay ka qafaasheen deegaanka ku yaala gobolka shabeelada dhexe. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkana inoo faahfaahinaya. Kooxda macaawisleyda ee ka howlgasha deegaanka ka tirsan gobolka shabeelada dhexe ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaan hoos yimaada tuulada Xaaji Cali ee degmada Cadale in dagaalamayaasha al-shabaab ay kaga soo furteen 11 caruur ah oo silsilada iskula xiran, kuwaas oo markii horeba si qasab ah ay ugu kaxaysteen waalidiintooda. Maxamed Cali Afrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda macaawisley ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen kadib markii ay ka wareeleen xaaladda caruurtaas. Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda maanta laga soo badbaadiyey al-shabaab ayaa KNN u sheegay in ay qabeen walwal badan, mahad ballaarinna ay sidoo kale u jeedinayaan kooxda macaawisley ee howlgalkan sameeyey, iyaga oo dhanka kale dowladda dhexe ka dalbaday in laga xoreeyo al-shabaab deegaanada farakutiriska ah ee gobolkaas kaga sugan yihiin. Inta badan waxaa la wariyaa in sidaan oo kale al-shabaab ay caruurta u afduubtaan kadibna ay askareeyaan. Sidoo kale walwal badan ayay ku nool yihiin waalidiinta ama dadka caruurtoodu ku nool yihiin goobaha ay maamulaan dagaalamayaasha al-shabaab. ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen goobo ay al-shabaab ku soo diyaarin jireen qaraxyada oo hoostaga degmada Bariire. Axmed Abuukar Sabri ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa KNN u xaqiijiyay in ciidanka danab ay maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran ka sameeyeen meelaha duleedka ka ah deegaanka Bariire oo ku dhow degmada Afgooye, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay ku soo aadeen sida ay saraakiisha inoo xaqiijiyeen sidii looga hortegi lahaa weeraro ay al-shabaab ku soo qaado deegaanka xilli ay muddooyinkan dambe sii xoogaysteen weerarada gaadmada ah ee al-shabaab ku qaadaan fariisimaha ay ciidamada xoogga ku leeyihiin Bariire. ciidamada ayaa maanta socod dheer ku maray deegaano ku dhow Bariire oo lagu sheegay in ay mararka qaar al-shabaab halkaasi ka soo abaabuli jireen weerarada ay ku soo qaadaan deegaankaas, waxaana ay guud ahaan waddooyinka duleedka ka ah Bariire ee gala halkaasi ka sameeyeen howlgallo miina baaris ah. wararka qaar waan helayno ayaa sheegaya in ciidanka maanta dhaqdhaqaaqyada sameynaya ay la socdeen taliyaha ciidanka lugtooda waa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. deegaanka Bariire ayaa bilooyin ka hor waxaa al-shabaab ka saaray ciidanka danab mar ay ka fuliyeen howlgallo qorshaysan oo qayb ka ahaa howlgallada ay ciidanka danab kaga saareen al-shabaab deegaano dhowr ah oo ka tirsan shabeellaha hoose, waxaana dhowaan deegaanka booqday wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo mid mid u booqday fariisimaha ay ciidanka xoogga gaar ahaan kuwa danab ku leeyihiin gudaha iyo duleedyada deegaankaasi. allaha u naxariistay waxaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka mudu ku geeriyooday taliyihii booliska degmada Gaalkacyo oo lagu magacaabi jiray Corneel Cawil Nuuroble kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qarax gaarigiisa loogu xiray. xilligi qaraxu dhacayay gaariga watay taliyuhu waxaa la sheegay inuu marayay weesh wadada loo yaqaano jidka 30 ee bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana dhaawaciisa la geeyey isbitaalka magaaladaasi ku yaalla. taliyahan allaha u naxariistay Cawil Nuur Roble ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo. dhanka kalena ciidamada ammaanka maamulka galmudug ayaa saaka waxa ay baaritaano ka wadaan amaba ka sameeyeenba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo gobolka mudug dhinaca maamulka galmudug. dadka ku nool koonfurta qaaradda Mareykanka ayaa markan u arkaa inay nasiib u yeelan doonaan inay dumaashaadaan ama u damaashaadaan Dayaxmadoobaad buuxa oo ay arkayaan dadka ayaa cirka ka daawanaya iyo qaybo ka mid ah wadamada Jili iyo Argentina ay arki doonaan bisha oo si toosa ugu aadaysa dayaxa oo aan wax ilaysa u hambayn doonin kana dhigi doona mugdi madow muddo daqiiqado ah. goor dambe oo maanta ayay arki doonaan Dayaxmadoobaadka dadka wadamadan ku nool. qof walbana waxa uu dayax markuu madoobaado kadib uu sheegay in arrintan cilmiyahanada ama dadka sayniska ku xil dheer ay u arkaan nasiib ay leeyihiin sida hadalka u dhigeen. cilmi yaqaanada ayaa dadka ku boorinaya inay taxadaraan inta dayaxa madoobaadku u jiro sababtoo ah iftiinka dayaxa ayaa waxyeeli kara indhaha muddada ay eegayaan. dadka koonfurta Mareykanka ayaa u arka inay fursad muhiima u tahay dayax madoobaadka, balse waxaa sidaasi si ka duwan looga dhaqmaa dunida Islaamka oo marka dayaxu madoobaado la cibaadaysto. diinta Islaamka ayaa jideysay in salaad la tukado marka dayaxu madoobaado, islamarkaana la ducaysto ilaa iyo inta dayaxu uu dib ugu soo laabanayo iftiinkiisa, ilaahayna waxaa la weydiistaa dambi dhaafa.
بنام بحلو قصو هر جيدو قو آنكي ريس الوزارة حسن علي قيرا ايا ماانتو وحا اوكرد عاي مغالا دا عدادو شرماركي محمد سولي ايا وركاني نو صدري بنام بحانو اها مين نمضيد ايا داد كرير عدادا يكون موجين ايا اندرين كودوكو ادن سيدا يوحو يهين ادل كريس الوزارة الصوماليا حسن علي قيره وكو دي بيشان لولي ايا كو شاقين دو سمر ريب لغو قبن ايا شركة دي بيشي سينتا يميد كاها دورة شادة قلمدو داد كانو وطيب ورر ايكو قرو يهين مقام كعدادا وان لعد ايا ايا دولد الصوماليا اوغو باغا اني كلاباتو قو ان كيدوكو ادن واكو ان قار كميدا داد كو ايا قد درين كودا عبر ايا نمان داد كرير عدادا كان بنام بحانو سو سو بحان بحي كعبان ايا عدالة الرضا وقلم ذو واقبا قابية شركة وحكا عبانا يان سبرسي اللي بحيي وحكا عبانا يان انا وحان ربنا وركا عدينا ما انت الدولة الصومالية مدي دنين رئيس الوسارة ورئيس الوسارة هيقي عدالة مكسور دويني واما موسني وخو نوشيه ان لقات شندورة اسمها قلم ذو لكن هذا قد بدي سيوحا نظم وغطا ان هذا القلب يوكسو بحي بطك الصومالية وحي هرمركو قاري كران وذا شر ايه شيس ايه وذا اقل دولة نمرة ساسة لوجاري كرا هذي قفكي مال حرتة أو بتك دلده رسكابة بيا أو أوتكو قبص الله أعمال مريو دبعتبهم مع بتك دبعتبهم بإيمان إسا هذا الكريس الوسارو وحو فربيج عصبه عدي مال قشاء اسمه يساء اواد اكو قبصة ودن ان الامان المرينة يقوليه بلد جيسي بلدهين هاسي عدالة دره كتاي صوماليا ودن قلم دوك بي عدالة دره كتاي ساد برسي بي كتاي بدك هالك هالو امان المريي عدالي لبي كونو لبي طوي كسو الدولين حرالي كو الدولين اذا ما قلب كسي حوا قدل كالصوماليا اي اسكار فربلان كاللايين سراكيشو دي با شوكتاي وبرال لسا انت عدي سماي سيها دي اللي راه الأعمال مريو ده واحد نقول سألنا خوف كستا أيضا صم يسوي شو هاد مالكوا قبصوا واحد رمنا مقام كعدد أيضا ربهنا بس only حدا وينه قال مدوقنا رول كادي تعالى لقى قادم مايو دولة الصومالية أنا وده واحد دول حدا عدى على درنا قصة ما يدقف عدى على درنا قصة ما يدقف أول سر أول هذا خير كسوين واحد رمنا وحن أقلنا الملحوينة وحن أقلنا الدولة وحن أقلنا رئيس الوزراء سود وين حتى أقلنا إنه يمالس وحن رمنا عدالة إن قال من القدس هذه اللوايو فيها على متسالو كي يمال الدولة مسؤولة رسول الله ونساء قدومي كحقين كمامل كدقمة عدادة النور يرو حيلة ولو يقان شار بعد أو كم إذا هم ضحدي كسوق يبقى شيء برنام بحا أي شيء جاني سنقالن دونين عدالة حمص يدو هذا الكود لجاي وعرب الأمريكا إحنا مش هنقول الدولة فدرالية الصومالية وعرب عدالة كعبنا يال وعدالة ضر وحال عدينا لا هنا يلين عدالة رعاية يلين منه لقن كني دل يردني هوين كني دمان أريمة بسلطان لقى عدالة إنه ما يلين وحن دوننا حقوق عن كل هاي في قلبه وحن دوننا وحن دولته أيام يكون واقعي وحن دوننا وحن بتحوين حاف أو كل واقعي وحن دوننا بلطي أو نلعب بلامي رئيس الوزراء حس على غيره أو يروح تشي على سوق سولا بلينا سلا بلا أس أو قاضي هذا أو حنا هاي ما ندونه ما نقاضنا إنه بنام بحنا يدقن برشاد عدادة هي كسو بين مية حلي هبين هوري رئيس الوزراء الصومالي حسن على قيره وكو قيب قليه حفلة لغو حسي كود اللولي وكاد عيسي لو سمريب وكو شيغي ان لو سمريب اي تاهل كالغو قبان اي شركة دبي في سينتا يميد كدور شادة قلمدو وحانا انتا وحي كدن بي اسا سوتر اي عبا شادة كسو يريسا برشاد عدادو شرمكو ما سنتهدين عكرنا تليا شعيد مدى قلبك سيدا الدولة الصومالية أيامان توحي قارين مقالة دردو سمرية بحرنتو قبل كقل قدود سيدا وكرنا وفدو وقامنا يريز الوزارة حسن علي قيري أيا ينمان توحي كو جهينهين مقالة كليا قرعيل لرادو وكترسن اسل قبل كقل قدود وليه أن محمد عبدولي التوحو أيا وركان ناسودري waxaa magaalada dhul samareeb ee caasimada galmudug ay soo gaaray wafdi oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee daahir ee cilmi aadan naqarshe waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Ugaasnoor Airport ee magaalada dhul samareeb taliyaha wafdiga la socday waxa garoonka diyaaradaha ee Ugaasnoor ee magaalada dhul samareeb ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno ka tirsan maamulka galmudug sidoo kale wafdiga taliyaha ee naqarshe ayaa waxa kamid ah
taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Bashiir Maxamed Cabdi Ameeriko taliyaha ciidanka asluubta sareeya guddiga Bashiir Maxamed Jaamac iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ujeedka taliyaasha ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay tahay kadib markii maamulka galmudugga uu aqbalay in magaalada Dhuusamareeb ay ka hawlgalaan dhamaan hay'adaha amniga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya dhawaan ayaa hay'ad ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre in hay'adaha dawladda uu faraynay ka hawlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug oo dhawaan uu sheegay in lagu qaban doono doorashada maamulka galmudug hay'eeshe wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa waxa la sheegay in ay ku wajahanayeen degmada Gurceel halkaasina waxa ku diyaarsan boqolaal shacab ah oo ku nool degmada Gurceel iyo sidoo kale wafdi ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo sugaya soo dhaweynta loo sameynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanada galmudug dawladda Iran waxay jibisay heshiiskii ay la gaartay quwadaha caalamka sanadkii 2015 kuwaasi oo xadidayay tayanta uraniumkeeda sida ay xaqiijisay hay'adda la socota arrimaha hubka wax gumaada ee IAEA hay'addan caalamiga ah ayaa sheegtay in ay kormeerayaal ka socda ay xaqiijiyeen in laga badiyo 300 kilometer Iran ayaa bishii May dardar gelisay soo saarida uraniumkeeda taas oo ay u isticmaalaysay si ay uga dhigto mid laga dhaliyo tamar balse sidoo kale laga sameyn karo bambooyin nuclear waxay sheegtay in ay ka jawaabayso cunuqabateynta uu ku soo celiyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kaas oo isaga baxay heshiiskii lala galay Iran UK iyo Jarmalka ayaa Iran ugu baaqay in ay ka laabato go'aankaasi halka Mareykanka uu ka sheegay in uu sii wadi doono istaraatiijiyadiisa uu cadaadiska dadka aadka u badan uu ku saarayo Iran dalalka Yurub ayaa ka digay in heshiiskaasi oo laga baxo ay cawaaqib ka dhalan karto heshiiskuna uu ogol yahay in dib loogu soo celiyo cunuqabateyno dhinacyo badan oo laga qaaday si Iran ay ugu bedelato in ay xadido howlaheeda nuclearka.